ما شاء الله ما شاء الله تبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وامرك لي ولا شيء ان الله شكرك ما شاء الله. مانتي وحان رباينا ان الله شكريو ان شاء الله. قدد مانتي وباستا لزانيا سيدا الله سمعي لزانيا ايان رباينا ان الله شكريو ان شاء الله. وكرا انجريدينتي هل كان محاقية لا هل حبو بصلا هنسو جر جرتي هل كان محاقية وجرة كبسر يتون اسكو سو جر جري ايغنا ان شاء الله. halkaan waxa ii yaala waa saliid cadeey. halkaan waxa iigu jira waa maraq digaag. waxa iga raal dhaqda sorry maraq digaagan wuxuu yaalaa xalaalada soomaalida kulaani xalaalada soomaalida ayaan kasoo gatay. maasha allah tabaaraka waa soup base waa inaba caadi ma ahan. sidoo kale raaku waa yaanyo yaanyada shiidan. ani usually waxaan jeclahay yaanyada shiidan inaan isticmaalo marka aan sameynayo sooska badan. haddaad rabto waxaad ka samayn kartaa yaanyada caadiga ah oo miraha ayaad shiidan kartaa aad karin kartaa waad ka samaysan kartaa anikaandi oo yaanyo ee nuuc kasta oo yaanyo jeceshahay. maasha allah tabaaraka halkaana waxaa iigu jiro halkaana maasha allah tabaaraka waxaa iigu jiro waa weelkan waxaa iigu jiro maasha allah. waxaan isticmaalayaa maanta lasaanyadeeda waxaan ku isticmaalayaa tuna waa saliida white waa tunada cad waa kaasa waad ujeedaan maasha allah. tuuradaas ayaan rabaa inaan u isticmaalo. halkan ayaan kusoo diyaarsaday iyadana maasha allah. halkan waxaa ii yaalo waa kana waa mazarala jiis waa jiis jiiskana waan u isticmaalayaa. baasta lasaanyadina waatana waa ujeedaan iyadana insha allah. waa kana dabkaygii maasha allah tabaaraka. halkan waxaa iigu jira waa biyihii oo aan rabay inaan ku kariyo baastada. halkana waa digsigeygii aan rabay inaan ku kariyo asagana suubka maasha allah tabaaraka. waxaan hormarinayaa waan shidanayaa dabka oo baastada waxaan geynayaa insha allah. hay kan kalena waan shidanayaa asagana waxaan geysanayaa miriam insha allah. halkan waa meeshii aan rabay inaan ku kariyo suugada aan u isticmaalayo baastada insha allah. ofinkaygana wuu ii shidan yahay already waan sheegtay si uu iigu sii kululaado. okay halkan waxaan ku shubanayaa in yar oo saliid ah ma rabo saliid badan inaan u isticmaalo baastada. wax badan oo baasta ahna ma karinayo oo alabaryo kaleta ah xoogaa waxaan karinayaa familka ku filan waa qadadii maantay maasha allah tabaaraka. saliid badanna ma rabo inaan isticmaalo saad ujeedaanba wax yaroo saliid ahan rabaa inaan isticmaalo maasha allah. dabkaa wax yar u dheereysanayaa intaan aan xoogaa sabakay dubridmayso insha allah. waa kana waxaan ku darsanayaa waa basashaydii hal xaboo basal aan soo jarjartay ayaan ku darsanayaa. basashaas mar iyo saliidas markay ay cabaar isugu kay karsamaan ayaa waxaan rabaa inaan ku darsado. wixii kale aan ku darsanayo biidni illaah maasha allah. halkan iyadana waxaa iigu jirta waa cusbo. cusbadan hal meel uma isticmaalaya iyadan waxaan rabaa inaan u kala qaybsado suugada iyo baastada insha allah. baastada biyo ayaan kusii karsanayaa saa idiin sheegayba markay xoogaa yaro karsanto ayaa lagu darayaa insha allah. waxaan ku darsanayaa hal qaado iyo wax yar oo cusbo ah oo aanan aada u buuxinaynin qaadi iyo barcamal adiga. hadda waxay ku xiran tahay adiga wax aad isticmaalayso tirsiga inta aad karsanayso cuntada aday kugu xiran tahay. haddaad cunto badan karsanayso hadda waa taqaanaa haddii kalena waa kaasaa wax yaraa karsanaysana waxaaga isku qiyaaso. kol aniga inta hadda aan karsanayo aada uma tiro badna wax yaroo reerka ku filan aan rabaa inaan sameeyo si idinkana idinkaga faa'iideeyo insha allah. waa kanaa basashii maasha allah. waxaan kusii darsanayaa haddana absartii iyo toontii oo iyaguna isbukay diyaarsan maasha allah tabaaraka waa ujeedaan. kaamirada aad iigu dheeraato markaan isku dardarsado intay ka karsamayso waan isku soo laabanaynaa. haddana waxaan ku darayaa waa raku yaanyadii haddaad rabtana yaanyadaada kaleeto oo aad rabto inaad isticmaasho yaanyibradaadana waa isticmaali kartaa. raakugana aniga jasti waan qiyaasanayaa intii jasti aan u baahnaa unbaa qiyaasanayaa oo isleeyahay oo ay kuugu filan tahay wax maanta aad karinayso maasha allah. inteedaana isku karsanayaa waxaan ku darsanayaa in yaroo cusbo ah marabo cusbada inaan ka badiyo waa ujeedaan waa qaadada foodeeda cusbo ah. waxaan kaloon rabaa inaan u isticmaalo oon ku darsado saa idiin sheegayba suubkan
waxaa loo isticmaalaa cuntooyinka ay nooc wax kasta oo aad karinaysaa ayaad ku karsan kartaa waad u jeedaa mashaallah tabaaraka waa suuq diyaarsan uu kaasa uu qasan yahay frinjeerka gashanaysaa markasta u baahato qaadadaada soo darsanaysaa xalaalada ayuu yaalaa saa hadba idinku sheegay mashaallah barnaamijkan laaksaar subscribe share dhe si dadku dhan ay uga faa'iidaystaan saa programmadeeda dhan ula socotaan programmada aan soo wado mashaallah tabaaraka qurxinta guriga waxyaabaha lagu qurxiyo mashaallah lagu nadiifiyo lagu kiliingareeyo qurxinta korka timaha waxyaaba badan ayaan idiin soo wadaan rabaa in idinkaga faa'iideeyo insha allah cunto karis keliya ma ahan marka ila socda insha allah janaalka nolosha guriga wax kasta oo guriga nolosha ku saabsanaan rabaa inaan idinla sheer gareeyo ma aha naasnuujin keliya ma aha cunto karis keliya waxyaaba badan baan idiin soo wadaa insha allah saad uga wada faa'iideysataan haddii ilaahay yiraahdo halkan waxaan rabaa baastadayda ayaan rabaa inaan ku shubto marka ii soo karaan biyaha insha allah maasha allah saa ujeedaanba yaanyadii way ii karsantay maasha allah si fiican ay igu karsantay haddana waxaan rabaa inaan ku darsado waa tuunadii ama malaayga ii diyaarsanaa waxaa kaloo isticmaali kartaa hilibka shiishiidka waxaa isticmaali kartaa jakinka shiidan ayo nooc waxaa adiga jayskaaga dooqaaga ka cayaaraysaa aad u isticmaalaysaa maasha allah aniga laakiin maantay dooqa guriga qadada ayaa wuxuu noqday maasha allah in tuuno lagu darsado lasaanya tuuno ah in la sameeyo ee maanta dooq uu yahay maasha allah si marka idinkana ay nuucaad u isticmaashaan ood u barataan sida loo sameeya lasaanyada fudud ayaan idinla sheer garaynayaa biidnillaah suugadeyda waa taasaa way ii karsamaysaa intay suugada ii karsamayso waxaan kaloo sii karsanayaa baastada iyadana insha allah waan idin tusaayaa markaan ku shubaayo maasha allah waa kanaa sidaa idiin sheegayba digsiga biyaha waa ii karkarayaa baastada baastada waxaan isticmaalayaa aniga intii markaas qiyaas ahaanteeda igu filan familkayga waad u jeedaan maasha allah waxaan rabaa baastada inay xoogaa ii yara bislaato aada uma bislaynayo laakiin waxaan doonayaa in xoogaa dabka uu ii gasho oo ay ii noqoto wax yaro jilicsan oon aadna u bataq u ahayn si aan ovinka ugu sii kariyo ayada iyo suugadeeda insha allah markay baastada ii soo bislaato ayaan idinla sii wadaagayaa haddana suugadana soo karsado marab inuu fideogeeda ku dheeraado insha allah waxaa inoo ballana markay baastada iiga soo degto diyaha oo soo miirto insha allah maasha allah suugadeeda waatana waa ii bisashahay maasha allah tabaaraka baastadiina waa soo miirto waatana iyadana halkan waxaan kusoo shubtay saa walba idinkugu sheegay masraala jiis waa kaasaa maasha allah tabaaraka jiisku waa ii kanaa baastada waa ii kanaa maraqaygiina waa kanaa wuu ii bisil yahay baastadaan safanayaa marka baastada lama rabo inay kaa adkaato ee aada kaaga adkaato lama rabo ee kaaga jilicdana lama rabo wax yaro waxaa la rabaa dabka aadan aada uga badinin maasha allah si alaadii sida igu kala gaarto geedkan ayaan ugu safanayaa waa ujeedaan maasha allah waxaan saarayaa suubkayga maasha allah tabaaraka iga raali ahaada wax yar baasada weli iga kulul aloomiyadana waa la carcararaysaa waa ujeediin maasha allah saana u saaray waa ku sinaysaa insha allah haddaad maraqaaga aragta inaad suubka kugu bato waa ubadsanay haddaa aragtada waa iska yareynaysaa aday kugu xiran tahay markaana waxaan rabaa inaan ku shubo waa jiiskii maasha allah tabaaraka waa isnafaqay maanta isnafaqay waaye maantay maanta nafaqatu nafaqa maa lii jira waa kanaa saana ugu wadaa marka ilaa aan ka dhameeyay insha allah saana u saaranayaa markaan soo dhammaystirtana waa idin tusaayaa haddana intaan afinka gelin insha allah maasha allah tabaaraka waa kanaa waxay dhan waad kusoo diyaarsaday waa ii dhammaystiran tahay insha allah haddana waxaan gelinayaa ofinka maasha allah tabaaraka marka ofinka kasoo saarana insha allah waa idin tusaayaa say ii noqoto maasha allah tabaaraka ofinka waxaa u geynaysaa 350 waa ujeedaan 30 minute 45 minute ayaa ku jiraysaa insha allah marka ofinka kasoo saaran waa isla soconaynaa maasha allah tabaaraka waa tanaan ujeediino saanay noqotay markii dabka laga soo saaray maasha allah tabaaraka hamoogaanin lasagna maasha allah tabaaraka waa homemade waa midda guriga lagu samaysto uma baahnid inaad maqaayad aado maasha allah tabaaraka adoo gurigaaga awoodid inaad ku samaysatid lasagna hamoogaanin maasha allah tabaaraka waa kanaa kaale iska arag aan ku dhahay lagama sheekeyn karo maasha allah adoo gurigaaga ku samaysan kara lasagna uma baahnid inaad suuqa u aado
أو مقاعد أنت تكتوك سو يبسو ما شاء الله تبارك وتعالى شير ده سبسكرايب لايك ما شاء الله سأول سعد برنامج ده وكاسا ما شاء الله تبارك جيس كذي يقدر تدي دون كذي وحدرنا يقدر تا فوجي دينا وملاينا يا وما بهنا ما شاء الله تبارك وحير قدارة سعرنا يسا قد هذا ما أنت ما جبنا كده ما شاء الله تبارك مقاعد وما بهنت كال إسكارك لقى مشاكيان وياهم كده ما شاء الله لا سعى كنالكن لايك سار سبسكرايب شير غري سيدات كلان أيوة فايديستان برنامج إذا سو سعدة إن شاء الله تبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.